hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceyrigaab oo kulan isbarasho ah iyo waliba dardaarana ugu qabatay. Shaqaalihii ku guuleystay 10 kaalmood ee ka bannaanaaday shaqaalaha dowladda gaar ahaan gobolka Sanaag, kaasi oo imtixaankiisa la qaaday toddobaadkii la soo dhaafay isla markaasina habeenimadiiba loo soo dhejiyay imtixaankaasi, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isla markaasina la dardaarmay shaqaalahaasi cusub oo maanta laga bilaabo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamuud Geelle: idinku hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkaad soo gasheen, tacabkaadu soo bixiseen, iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 10 qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa 15 gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo 90 hablood ee soo xaristay ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waa idin hambalyeynaya si gaar ah ee dadaalkaad soo bixiseen. Intaynii kale imtixaamadan markan koowaad calafka uga noqon waxa iyaguna weygagan soo socda bilaabmi doona barnaamijka shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhawaad 99 hablaha iyo rag iyo intii kale ee qoondooyinka loogu talagalay ay kasoo bixi doonaan insha Allah. Weygaga dambe bilaabmaya 10 haddii aad xareysateen barnaamijka shaqo qaran maanta wax ka dambe waa laydinka saari doonaa tartanka geli maysaan. Waxa gali doona intii kale in shaqooyinkan aan helin inu maqli jirnay ama dhagaha dadka kusoo noqon jiray in aqoontu ay shaqeyso oo dadka reernimo loo miisaamin oo si kale lagu eegin hal hayska ugu qiimaha badan ee soo noqon jiran islaatalo mar uun ma gaadhi doonta Soomaaliland. Waxa idin la yidhaahdo haddii 2 qof oo walaala ay soo baxayaan dadku qalinkooga ku kala baxo. Saaka hay'adda shaqaalaha dowladda waxa u farxada u nasiiba runtii in 2 qof oo walaala ay idinkeeda dhex fadhiyaan maanta soo guuleystay. Aad iyo aad runtii u bogaadinaya macallimiinta imtixaanka sida wanaagsan u qaaday, dadaalka badan soo qabtay, saacadaha badan soo jeeday ilaa ay habeenkii dhajinayeen aan ka rawixin runtii hawsha ka tagin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidoo kale ardaydeedii la tartantay oo si niyad samaan leh oo nafur leh oo quurid leh runtii inaynu imtixaan qaadno, inaynu gobollada usoo dhaadhicinno, in maamul wanaaga noocaas dhaco waa bilow ee dhammaad maaha insha Allah. Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajaynayaa inuu jidka qaranku maanta qaaday au hayo qofku qalinkiisa waxaynaynu ku soo bixin waa dadaal xukuumaddu ay doonayso ay waddo. Aanu rajaynayaa inuu jidkaasi insha Allahu tacaala ay hay'adda shaqaalaha dowladdu hayso weligeed. Qaar ka mid ah shaqaalihii ku guuleystay imtixaankii laga qaaday ayaa dareenkooda la wadaagay TV-ga Star: waxaan ka mid noqday dadkii ku soo baxay 10 qof ee la doonayay. Si fiican oo cadaalada buu imtixaanka u dhacay, ilaahay intii uu qadaray calafka ku yeelatay baa ku guuleysatay. Intii kalena way mahadisay, aad baan ugu mahadnaqayna hay'adda shaqaalaha dowladda, way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Ugu noqdeen hambal iyo baan leenahay hay'adda shaqaalaha iyo dowladdaba. Waxaanu si aanba qaadi doonaa in howlaha naloo idmaday aanu sii fulino, dadaalkaygana halkii ka sii wadno. Si kastaba ahaatee, waxa 10 shaqaale ah ka mid noqday wiil iyo gabar walaala isla markaasina imtixaanka soo xareystay oo ku guuleystay in ay ka mid noqdaan 10 shaqaalaha ah ee la qaatay. Geesta kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu intaasi kadib waxa uu kulan hoolka maamulka gobolka kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag, waxayna halkaasi hay'adda shaqaalaha dowladdu ku guddoonsiisay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi, kaadhadhka shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradahaasi iyo sidoo kale xafiiska maamulka gobolka. waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamuud Geelle oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay leeyihiin kaadhadhkan loo qaybiyay shaqaalahaasi. Sidaagaasimaa qorsheynta xusay saaka waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsanno ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaadhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay awlahaa, si aad idinkuna mas-uul uga sii noqoteen gaadhsiinta iyo in qof walba gacantiisi gaadho. waxaa kulli in ku hubin doona oo ku dabagali doona inay gaadhi hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag baa wuxuu hubin doonaa muddo dheer gudaheed in qof walba kaarkiisa aqoonsigu gacantiisa gaadhay. sida la xusay inaynu aqoonsi yeelano oo aynu maanta ka duwanaano shaqaalihii ama dadkii kale caadiga maanta aqoonsigeena gacanteena usoo galo waxay saacidi doontaa kormeeradii dabagaladii iyo in qofka shaqaalihii leeyahay sumad gaara iyo tixraac gaara oo laga tixraaco hadid. waxa sidoo kale ay dardargelin doontaa in kormeeradii iyo dabagaladii iyo hubsiimihiina ay mid walba sidoo kale ay si wanaagsan u dhamaato.
sidoo kale arintan waxay dafur tahay iyo bilow wanaagsan in aynu dhawaan bilaabayno in shaqaalaha dawladdu aw lacagaha ka qaato bangiga dhexe oo nu yeesho qof account isagu leh. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bare saaxiibka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro. Waanu ku gudoonay kaarka ayuu noo keenay, waa ku mahadsantihiin dadaal badan baa sameeyeen. Insha Allah inaan waxba naga qabyoomaynay intii bergiide noo gashay baa noo dhantay, waanu filaynaa wixii kale ku soo kordhay inuu ka wada socon. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Sanaag oo ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasii ku sugnaa ayaa ka dareen celiyay waxa muuqata in kaarkii shaqaalaha uu maanta dhameystiran yahay oo shaqaalihiina nin waliba uu kaarkiisi sito hadduu mushahar ku qaadanayo iyo hadduu shaqada ku gelayo iyo dhinac kastaba oo xagga amniga iyo dhinac walba ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Cirgab.